waxaan rabaa mar kale inaan ka hadlo mowqifka madax xisbiyada qaran ee warsaxaafadeedeedii lasoo berihii lasoo dhaafay berihii lasoo soo dhaafay ay soo saaraysay iyo kuwa ay soo saarayso maanta soo saartay maanta inaan mar kale aan baahiyo ballaariyo u sheego dadweynaha Soomaaliyeed xaaladda dalka iyo maanta waxa muhiimadda asalka ah ay tahay oo maanta oo diiradda ay saaran tahay. Sidaan marar badan oo hore aan ku celcelinay oo aan u sheegnay, waxa maanta muhiimadda koowaad ee dalka siyaasaddiisu ay tahay waa doorashada. Doorashadu waa xaaladda maanta dalka ka taagan midda ugu muhiimsan muddo koobanna leh oo aan iska jiri karin. Amni darrada waana haysataa mudday soo jirtay, dowlad dhisidda qeybaheeda kala duwan oo dhan mudday soo jireen, wayna sii socon doonaan haddii aan la yiraa. Laakiin arrinta doorashadu waxay u tahay muhiimad dadka Soomaaliyeed, waayahan dambe waxaa la horumarinayay si tartiib tartiib ah loo horumarinayay dhaqanka muxuu ahaa dimuqraadiyeynta dalka, dimuqraadiyeynta dowlad dhisidda, mustaqbalka Soomaaliya se u yeelahay dowlad xooggan oo dimuqraadi ah oo dadku ay raalli ka yihiin, ku shaqaysa himilooyinka iyo higsiyaasha dadku ay leeyihiin noloshooda iyo jiritaankooda. Maanta marka waxaan leeyahay muhiimadda koowaad aan leenahay waa taas. Soomaali haddaan nahay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay madasha xisbiyada qaran haddii aan nahay in hoggaanka dalka uu ku fashilmay arrintaas inuu xaqiijiyo oo dalku oo dadka u dhowro wixii ay ku heshiiyeen dadka Soomaaliyeed iyagana lagu doortay oo mas-uuliyadda loogu dhiibay. Maanta waa wada ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda maanta jooga wixii shalay markii hoggaanka ay qabanayeen lagu wareejiyey oo loo dhiibay maanta in aanay haynin. Dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii xubnaha ka ahaa maanta isma hayaan, dadka Soomaaliyeedna aad ayay u ogyihiin. Labadii aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyaguna isma hayaan. Heykalkii dowladnimada marka sidaas u kala jooga. Arrintaas waxay u sii xanuun badan tahay. Waxay tahay hoggaanka dalka dadka inuu isku hayo, hay-adaha dowladda inuu isku hayo, horumariyo la rabay inuu yahay midka sababta u ah maanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay kala taagnaadaan, labada aqal ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kala taagnaadaan. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninku dilay harkuguma jiido, afar sano ah wax gabagaba sii ah xilligii dowladdan la doortay ee xilxileedkeeda ahaa, maalin maalmaha ka mid a doorashada sidaan iyo sidaanay tahay, sidaanaa la yeelayaa, dadaalkaanaa laga gelayaa, Soomaaliya aan doorashadii sidaas maxay idinla tahay, maxaan ugu habboonoon qabanaa, qawaaniinteedii iyo hawsheedu waa sidaan, maalinna ma ayan dhihin. Maanta oo ay doorashadii xilligii loogu talagalay bilowga ahayd oo baarlamaanka in la doorto ahayd ay boqol maalmood wax ka yar ay ka dhiman tahay, weli lama garanayo. Jawaab looma hayo su-aalo badan oo doorashada la xiriira, inay dhacayso, waqtiga ay dhacayso, nooca ay tahay, cidda maamulaysa, lama garanayo. Nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahday waaye, laakiin ummadda Soomaaliyeed culayso taas ka badan iyo mashaakilaad taas ka badanaa soo wajahay oo ay kasoo gudubtay aadan ugu kalsoonahay tanna inay ka gudbayso. Hoggaanka dowladda maanta jira waxaan kula dardaarmaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay ifafaalaha suuban ee isdaba socsocda ee beryahan soo dhacayay ee iyagu aanay mas-uulka ka ahayn in ay walba aanay ka gaabin inay taageeraan. Shalay qayb ka mid a baarlamaanka ayaa baaq jeedisay, dadka Soomaaliyeeduna waa wada istaagay, waa wada taageeray. Maanta dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ayaa dhuusa mareeb isugu tegay, ku shirayo dowladda hoggaanka u ahaa inuu isugu yeero, isu keeno, isku hayo. La-aantiis ayay ayagu intay isdoonteen markay arkeen meesha xaal marayo ayay dhuusa mareeb isugu tageen. Waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa tallaabo bilow ah oo dhinaca saxda loo qaaday. Aanan hubo
haddii lagu sii dadaalo in ay guul weyn oo aad iyo aad u ballaaran ay ka imaan doonto. waan ku bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo maxaanku yidhahdaa dowladahoodu inay isugu tageen dhusamareeb oo ay bilaabeen madashaas ama gogoshaas ay ku aruureen kuna tashanayaan. waxaan filayaa inay ka soo baxdo mid horseeda dadku inay tashadaan, wada tashigu intaas ka sii ballaarto, saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horreeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku yidhahdaa ka wada qayb galaan. hoggaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina. dowladdu federaalka ee soomaaliya iyo hoggaankeedu inay ka waantoobaan, caqliga u soo noqdo, wixii ay samayn jireen iyo waddadii ay samayn jireen waddo aan ahayn inay hadda cabbiraan in loo baahan yahay. waan soo sheegnay wixii hore khilaaf iyo kala qaybsanaana ka dhalatay shirkaas bilowday maanta oo soomaalidu ay saa u soo wada eegaysa ee dhuusamareeb ka socdo. waxaan rajaynaynaa inaanay carqaladaynin oo aanay tashwiish ku furin oo aanay ka gaabin oo aanay ka daahin. haddii ay intaa ka dhowrsan waayaan dadka soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa ama madashu ay u sheegaysaa cawaaqibka ka dhasho tallaabada dowladda dhexe ee Muqdisho ka qaado iyo go-aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed oo ay la yimaadaan mas-uuliyaddeeda ayaga unbaa qaadayo. cid kaloo la qaadayso la wadaagaysa male. ummadda soomaalida horteeda ayagaa mas-uuliyaddaas ku qaadayo. wixii dhibaato ay xumaan ay ka yimaado iyo lugooyo ay ka yimaado ilaahay hortiina ayaa ku qaadaya. hadallada ay ku dhawaaqeen oo markii de aada loo nuxur eego hoos loo eego weli aan caddayn, laakiin kuwii ugu horreeyo ka soo baxay ah, waxaan leenahay micnaaya sii fasira, dadka u sheega wax aad ka wadaan caddeeya, wax badan oo muxuu ahay aanan la garanayn. dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka ee madaxweynuhu u xigtay waxay qorayaan 4 sano waaye mandeytka madaxweynaha iyo mandeytka xilli-xileedka madaxweynaha iyo xilli-xileedka baarlamaanka. 4 sano. 4 sano waa tan aan sheegayno 100 maalmood ka yar ee bilowgeeda ay ka dhiman tahay. marka looguma mamarsiyoon karo. dastuurku wuxuu qorayaa waxyaabo kale. baarlamaankan waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynahana waqtigiisa waa dhammaaday, gabaabsi uu ku sii socdaa, labadaba waqtigoodu waa gabaabsi. ciddii bedeli lahayd baarlamaanka baarlamaanka bedeli lahaa jidka ka wax asalkaana waa baarlamaanka. in baarlamaan la helo, baarlamaanku uu jiro, kan uu jiro oo shaqeeyo ilaa xilligiisa maalinta ugu dambaysa laga gaarayo, waa wax annagu baryahan aan isku dayeynay oo aan raadinaynay in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan ayagoo baarlamaankii ah, ilaan hadda waa aqal iyo aqale, ayagoo baarlamaanka inay wada shaqeeyaan. waana meel fiican hawshaas maraysa, mas-uuliyad weynaana ka muuqata hoggaanka labada aqalba iyo rabitaan inay rabaan inay midoobaan. marka waxaan leenahay ayaguna waa dhiirigelinaynaa in ay aqalkii labadii aqal isu soo noqdaan oo baarlamaankii uu howlihiisii dib u bilaabo. waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda isagaa ummadda soomaaliyeed xilka u dhiibatay, isagaa magaca ummadda soomaaliyeed, golaha shacab baarlamaanka oo ummadda soomaaliyeed wakiilka ah, isaga ayuu xilka u dhiibo doortay. waana ilaaliyaha constitutionka sida ku qoran dastuurku, ilaaliyaha dastuurka inuu isagu yahay. ha ilaaliyaan leenahay dowladda guud ahaanna waxaan leenahay warkiina aad shalay sheegteen waa fiican yahay, laakiin sii fasira, wax ku sii dara, su-aalaha aad garanaysaan jawaab weli loo hayn, jawaab u yeela. madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay iyaguna gogosha waa bilow fiican, waana bilowdeen, wada saxaad bilowdeen, ballaariya ha isku ekaynina. haddii dowladda qaybeheeda kala duwan tahay ugu yeera, hadday tahay saamilayda siyaasadeed oo kale xisbiyada ay ka mid yihiin ugu yeera, bulshada rayidka ay ka mid tahay ugu yeera, waxgaradka soomaaliyeed oo dhan ugu yeera, si un looga tashado arrintaas oo arrinta doorashada arrin la noocay doonto ha noqoto. shardiga keliya ee doorashada xilligan haddii lasoo gaaray oo waqtigan la joogo, shardiga keliya ay leedahay waxa waaye
نوع لسلا ربع إنه نقطة لجوه الشيء إنه نقطة لكن مد عجارا يمد مدو يمد جدودا أو قل جاره أيده أي جعشة هاي أما أي كده حركته مثل حد يأود يباور كذا معها معها مد شقين ده تأسلها ومد اللي جوا ده تشده لسلا أقبله وسود وين هنا وبوجادي هنا وده تشجعس جوجشاس باللعبتي نسيب اللارتان رجينا هنا قول بدنا ورجينا هنا دولتنا مركلة وحن ورجينا هنا أيضنا تبت توصل إن إلهي تسيان ورجينا هنا يهجان كذا بقى تبت توصل إن إلهي تسيان ورجينا تذكر سوماليا وحن ورجينا قول يهرمر وكل صونا إن أي لبعت ذي ظروفها أذك هي مركز تو شكل الجريبة إن أود إليهن إن يكبحان شكغاس أو أين أقبحان سن نبطة مروا البنا سن نبطة أيام كعان مال جرني حدنا أيضا كعان مالنا آدي آدا وما سنتهين